yeeritaankii looga yeeray dhaxal sugihii dalka sacuudi arebiya maxamed bin naayif qasriga madaxda boqortooyadda sacuudi arabiya ay ku leeyihiin magaalada makee lagu magacaabo al-safa oo uu xilligaa ku sugnaa boqorka xanuunsan ee dalka sacuudi arabiya salmaan bin cabdilcasiis wiilkiisa maxamed bin salmaan oo xilligaa doonayey in maxamed bin naayif xilka looga qaado iyo weliba kooxda u qaabilsan dilalka maxamed bin salmaan oo iyadu ah koox ay hogaamiyaan labada shaqsiya sida weyn ugu dhow maxamed bin salmaan laguna kala magacaabo sacuudi al qaxdaan iyo weliba turkia alla sheekh markii uu maxamed bin naayif qasrigaas soo gaarayba waxaa lagu wargeliyey in looga baahan yahay si deg dega inuu xilka ugu tiriyo maxamed bin salmaan arinta ayaa waxay ahayd mid aan hore uga dhicin boqortooyada sacuudi arabiya waxaana si rasmi a dalkaas u galay jiilkii saddexaad ee boqor cabdilcasiiskii dalka asaasay inay isku qabqabsadaan ka talinta sacuudi arebiya goor dambe muuqaalkan yar ayaa warbaahinta lala wadaagay muuqaalkan ayaa waxa uu muujinayaa maxamed binaayif inuu raalli ka ahaa inuu maxamed binaayif raali ka ahaa inuu xukunka ku wareejiyay inay adeerkii ka yar muuqaalkan ayaa waxa uu ahaa mid looga dan lahaa in lagu mara nahbaabiyo dadyooga sacuudi arabiya iyo weliba dadka kale adduunka gaar ahaan dowladda maraykanku si weyn uuugu dhawaa maxamed binaayifka la bin bin shirqoolay muuqaalka yaraad soo daawateen ayaa daawadayaal isagoo dhammi ahaa mid khiyaaliya waxaad arkaysaa laba nin oo ilmaadeer ah oo is dhunkanaya isuna salaamaya sidii dhaqankoodu ahaa weliba maxamed bin salmaan ayaa kuu muuqanayay oo isagu ilaa lugaha ka dhunkanaya maxamed bin naayif kanoo codsanaya inuu ka caawiyo sidii uu gudan lahaa xilkiisa maadaama uu kaga khibraed badan yahay isaguna uu ugu jawaabayey ilaahay ha ku garab galo aniguna waan ku garab taagnahay xilligaa wixii ka dambeeyey maxamed bin salmaan waxa uu guda galay qorshihii dheeraa uu ka lahaa sacuudi arebiya iyo gebi ahaanba siyaasadda dalalka carbeed maxamed bin salmaan ayaa lahaa qorshayaal dhowr noocaa waxaana uu doonayay inuu dhowr shimbirood hal dhagaxo keliya ku wada dilo labadii ugu horreeyay haatan waxay noqdeen kuwo uu ku guuleystay waa boqorkii xanuunsanaayo oo aabihiis ahayoo ku ogolaaday inuu xilka ka qaado kuna wareejiyo wiilka uu dhalay kii u adeerka u ahaa iyo maxamed binnaayif oo intuuu ka talinayay dalka sacuudi arebiya isagoo weliba khibrad sirdoon leh garan waayey qorshayaasha uu damacsan yahay ina adeerkii ka yari sawirka idiin muuqdo waa maray si wada jira ula kulmayeen madaxweynihii hore ee dalka maraykanka barack obama maxamed binnaayif iyo weliba maxamed bin salmaan xilligaa maxamed bin salmaan waxa uu ahaa wasiirka gaashaandhiggee maxamed binaayif oo isaguo ahaa dhaxal sugaha rasmiga ee dalka sacuudi arebiya waxa uu maxamed bin salmaan xilligaa ka codsaday madaxweynaha dalka maraykanka inuu u tababaro ciidamo gaaroo ka mid a kuwa sirdoonka sacuudi arebiya ciidamadaas ayuu ugu sheekeeyey maxamed binaayif iyo obaamaba inay noqonayaan kuwo la dagaalamaa argagixisada obaama waxa uu ka ogolaaday durbadiiba in ciidamada loo tababaro maxamed binaayifna iskama fahmin ciidamadani inay yihiin kuwo maxamed bin salmaan ugu urursanayo inuu isaga meesha kaga saaro kuna xasuuqo qoyska ka taliya boqortooyada sacuudi arebiya ugu dambeynna muuqaalkii aada soo daawateen ee ay labada ninee ilma adeerta ay isku salaamayeen iskuna marxabeynayeen waxa uu ahaa maxamed bin naayif mid xabsi ku jira waxaana ilaalinayay ciidamadii maalintaa laga saxiixay indhihiisoo shana haddaba waa kuwama labada ninee maskaxda ka haystay maxamed bin salmaan labadaan nin aan idiin soo sheegnay ayaa kan hore lagu magacaabaa sacuud al qaxdaan waxaana uu ahaa madaxii sacuudi arabiya u qaabilsanaa warbaahinta oo dhan ninkan ayey horey dowladda maraykanku ugu aadeysay inuu ahaa nin dowladda sacuudi arabiya tignoolojiyad ahaan u soo xada waxyaabahay dalalka aduunka uga baahan tahay inkastoo dowladaha carbeed marka lagu daro sacuudi arabiya ay yihiin kuwo aan siyaasad ahaan heeraerkaasoo kala gaarin arintaasuna ahayd mid iska buunbuunina haddiiba uu wax soo xadi jirana waxyaabaha uu soo xada ay ahaayeen kuwo uu ka soo xadi jiray dalalka kale ee carbeed ninkan ayaa xilli dambe wasaaradda maaliyaddaee dalka maraykanku waxay ku dartay liiska dadka madow waana ninkii sida gaarkaa u maamulayay dilkii jamaal khashuuqji oo isaguo ahaa nin sacuudi arabiyaana wariye ah kuna noolaa dalka maraykanka oo maxamed bin salmaan ay si weyn isaga soo horjeedeen xilli dambena uu ku dili doono magaalada istanbuul ee dalka turkiga sidoo kale sucuud al qaxdaan waxa uu ahaa ninkii maxamed bin salmaan u qaabilsanaa wanaajinta xiriirka u dhaxaya magaalooyinka riyaad iyo washington waxaana la xaqiijiyay inuu bishii shan boqol oo kunoo doolarsiin jiray ururka u ololeeya xiriirada dowladda mareykanku ay la yeelanayso dalalka shisheeyaha ah ee marka magiciisa lasoo gaabiya lagu magacaabo b j r group waxaana sacuudi arebiya lacagtaa u bixin jirtay inaanay dowladda maraykanku soo faragelin arrimaha gudaha e dalka sacuudi arebiya iyo weliba siyaasadaha guracan ee maxamed bin salmaankii xilligaa qabsaday ka talinta dalka sidoo kale sacuudi al qaxdaan waxa uu ahaa ninkii ra-iisul wasaarihii dalka lubnaan sacad al xariiri ku xiray dalka sacuudi arebiya ulana dhaqmay sidii uu yahay nin maxbuusa xilli uu shaqhsigaasu ahaa ra-iisul wasaare daldhan uu la aqoonsan yahay xariga ra-iisul wasaaraha ayaa geedi socodkii siyaasadeeda ee dalka lubnan khalkhal weyn geliyey waxaana dalkaa gebi ahaantiisaba ka bilowday dibadbaxyo lagaga soo horjeeday sacuudi arabiya iyo siyaasadooda arimaha dibada gaar ahaan tan ku wajahaan dalalka carbeed arintaas ayaa waxay ahayd mid kaloo dowlada maraykanka caragelisay balse weli dadka sacuudi arebiya ee dowlada maraykanku waa kuwo ku kalsoonaa ififaalo wanaagsanna ka arkayay maxamed bin salmaan oo adduunkao dhami xilligaa u arkayay inuu yahay nin dhalinyaro ah wax weyna ka bedeli kara siyaasadda dalalka carabta maadaama dalka sacuudi arabiya uu yahay kanay ku yaalaan labada goobood oo ugu mudan dadka muslimiinta ah iyo dowladda sacuudi arabiya weliba inay tahay talagu dhaqaalaha badan dalalka carbeed siyaasad ahaanna hogaamisa dalalka inkastoo siyaasadda carabtuba ay tahay mid aan wax horumara lahayn shakhsiga labaad waa ninka lagu magacaabo turkia alsheekh waa ninka isagu iska leh haatan kooxda kubadda cagtaee dalka isbeinen lagu magacaabo almeriya waxa uu madax ka yahay hayadda dalxiiskae dalka sacuudi arebiya oo iyaduo ah hayaduu gebi ahaanteedaba asaasay maxamed bin salmaan kana mid a qorshihiisa labada kun iyo soddonka iye sacuudi arebiya oo ah qorsho uu ku doonayoy inuu ku bedelo dhaqaalaha dalka sacuudi arebiya oo haatan isaguo ah mid gebi ahaantiisuba ku xiran shidaalka dalka balse markaynu qiimeyno qorshihiisa uu ku doonayo dhaqaalaha sacuudi arebiya inuu kaga weeciyo shidaalka ayaa waxaa inoo soo baxaysa maxamed bin salmaan inuu yahay nin riyooday xilli uu soo jeedo daawadayaal qaybta xigtay barnaamijkeenna waxaad kaga bogan doontaan maxamed bin salmaan iyo xasuuqii uu ka geystay sacuudi arabiya xirxiritaankii uu xirxiray madaxdii ka tirsanayd qoyska uu ka dhashay ee hogaamiya dalka waxaana inoo raaci doonaa xariggii iyo xasuuqii uuu geystay wadaadadii diinta islaamka ee sacuudi arabiya waxaan ka maqnaan doonin barnaamijyo aynu ka samaynayno tirada rasmiga ee dadka uu laayey iyo weliba kuwa ilaa iyo haatan aan la garanayn meelay jaan iyo ciribba dhigaan waxaa jira kuwo kaleoo aada u fara badan oo ku jira xabsiyada kala duwan ee dalka sacuudi arabiya xili aan maxkamad la horgeyn haddaba si aad muuqaalada uga bogato daawade waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad inoo laygarayso inoona sii sheergarayso haddii aad weli adigu tahay daawade aan nagu soo biirinna ku soo biirka naalka si aad u daawato muuqaalo midba uu ka sareeyo kan uu ka dambeeyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu